sida ay ogaatay shabeelle waxaa xaalado baqdin iyo afduuba isugu jira ay soo fuod saartay dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanadii ay dhowaan qabsadeen al-shabaab ee dhanka gobolka mudug wararka saakaaynu ka heliyno caad iyo camaara ayaa sheegaya in rag loo badinaayo inay ka tirsan yihiin al-shabaab ay kaxaysteen xalay saqdii dhexe dad reermii ah kuwaasi oo ka kooban laba odayaal iyo qof kale oo dhallinyaro ah oo oh, sida ilo deegaanka ah oo amnigooda ugu baqay inay waraysi nasiyaan ayaa si hoose inagu xaqiijiyay afduubka ka bilowday caad iyo camaara ee dhaca koonfurta gobolka mudug ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya iyo kuwa macauusileyda ee isgarabsanayay ayaa toddobaadkani isaga baxay caad camaara shabeellow iyo bacaadweyne waxaana dhammaan goobahasi iyo furiimihii dagaal ee ka furnaa haatan ku sugan dhaqdhaqaaqa al-shabaab sida la sheegay ma jirto wax tallaabo u falcelin ah oo ay qaadeen dowlada federaalk ee soomaaliya iyo maamulka galmudug tan iyo kasoo bixitaankii ciidamada ee goobahaasi halkay magaalooyinka qaar ee isla gobolka mudugna ay galeen marxalad saansaan iyo sidoo kale go-doon xoreenta goobahaasi iyo magaalooyinka kaleba waxay dowlada federaalk ee soomaaliya ay dhawaan markii horeba gelisay shaqo fara badan dhaqaale iyo muddo ku dhow labo sano waxaana la xusuustaa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa uu fadhiya dhuusamareeb sidii howlgalladaasi ugu guulaysan lahaayeen balse xilligani ay noqdeen halbacaad lagu lisay intarnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet faiber ah oo xawaarihiisu yahay labaatanmigabr ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah وهذا البلاشه